kulanti wanaagsan oo aan daawadayaal meel kasta oo laga daawanaysaan kula soo dhawaada waraysigan gaarka aan ula yeelanayna siyaasiga soomaaliyeed ee mudane cabdiraxmaan cabdishakuur aanu jecelnahay inaan ka weydiino siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladdu meeshay marayso waxaanu barnaamijkan ku wareysan doonaa intaanu ku guda jirno aan wax kaga weydiin doonaa aan idhaahde arrimaha doorashooyinka amniga iyo weliba arrimo ku saabsan xisbigiisa iyo sida uu u shaqeeyo iyo xaaladaha kale ee markaas dalkeenna hooye saameynta tooska ku leh mudane cabdiraxmaan kusoo dhawow t v ga universal waana kaaga mahadcelinaya wahagaag marka hore waxaan jeclahay iyadoon aysan feer ahayn daqiiqadii iyo bar inaad kusoo koobtid xaaladda guud ee dalkeenna uu ku sugan yahay soo dhawow mudane sababtoo ah dowladdii federaalkaad iyo dowlad goboleedyadii way kala taagan yihiin xuquuqdii asaasiga ahayd iyo xoriyaadkii loogu talagalay dadka muwaadinka soomaaliya inuu helo ma haysto tii siyaasadeed iyo tii bulshadeed oo dadkii dhaqdhaqaaqii hadda caasimadoo kale aan ka imid dhaqdhaqaaqa dadka aada u xadidan yahay oo dhagxaan iyo jidgooyin fara badanaa meel kasta lagu gooyey xoriyaddii siyaasadda waad arkaysaa oo dadkii shirarkii siyaasadeed ama sidii xoriyadda ahay looma dhaqaaqi karo waad arkaysaa madaxweyneyaal hore oo dalka kasoo xukumaya irdaha laga xirtay oo loo diiday inay safraan muwaadinka wuxuu dareemayaa runtii muqdisho jooga ama meelaha kale ee dalkaba cariiri maalintaas waxaan diyaa isla raacnay dhallinyaraha ka yimid kismaayo oo igu yiri saaki toddobadiyaan kasoo dhoofay kismaayo muqdishoan imid oo yiri waxaa lala yeeshay interrogation waxaa la yidhaha su-aalo kee ka timid iyo qabiilkiisii meeshuu ka joogo ilaa markii dambe wajeer nairobi toddobadii fiidnimo kale ayuu nairobi tegay marka in kismaayo nairobi laisaga safra 12 saac qofka waayeelka ah ama qofka jiran ama qofka caafimaadka u baahan ee magaalaas ku safraya dhibaatada uu arkaya mari karaad u jeedaa marka aniga iima muuqato dhinac siyaasadeed dhinac amni iyo dhinac wadajirkii bulshada soomaalidaba inuu meeshaas horumarkab weyn ka jiro aniga uma arko dhibaato weynaan runtii dalka ka taagan wahagaag waa kaga mahadcelinaya sidaa usoo dulmartay usoo koobtay wadajir baad xisbiga wadajir baad ka tirsan tahay xisbiga wadajir waxaanu ognahay inuu ka baxay axsaabtii kale ama uusan qeyb ka ahayn ballankii kismaayo u galay in la isku yimaado oo madal qaran la dhiso oo xisbiyada mucaaradka ay markaas ay ku kulmaan amase ay xubno ka wada yihiin xisbigaaga maadaama wadajir loo maxaad u khilaaftay oga baxday maya annaga madasha horta tan ugama horeyso madal kale waxaa jirta ilaa 14 xisbi ayagana isugu imaadeen saasoo kalena kugu yeera ayada nafteeda mid kale oo waxaa jirta ayada nafteeda aan 4 iyo 5 xisbi miyaa ma garanayo isku imaadeen ayadani saasoo kale dadkii waday wayna soo brojgareen ama wayna soo raadiyeen tanna sidoo kale wax weyna ka duwan tahay madaladii kale ma jiraan laakiin annaga waxaan aragnaa laba inay noocun tahay xisbigaana runtii dee talada annaga guddiga fulinta aan u celinay xisbiga iyo ayagaana taladan soo celiyey haddii la midoobayana waa la yaqaanaa oo waday leedahay oo midnimada xisbiyada waday leedahay haddii la wada shaqeynayana coordination ama xiriirna waday leedahay laakiin annaga labadaas unbaan midkood in la aadaan jeclayn oo un dooda ay noqoto laakiin waxaa moodaa 2012-kii laga soo bilaabo iminkii markay doorashooyinka soo dhow yihiin dadka ama magaas waxaa jira shaqsiyaad ama xisbiyada waa laysku tagaa waxaa uu markaas lagu goobtaa qofka markaas xukugajaas waxaa xilka uga tegay sheekh shariif oo xasheeqa ku yimid 17-kiina saasoo kale xasheeq unbaa lagu goobtay isagaa halkii xilkii saas loogu uga tegay am uun siyaabo kaloo ka fiican oon sidii hore ahayn ay jiri karaan waayo annaga dooda aan qabo shakiga hadda ugu weyn laga qabo dowladdan waxay tahay inay doorasho qabanayso in la isugu tago awoodda la isugu geeyo dalka inay doorasho ka dhacdo way fiican tahay laakiin waxa doorashada ku xiga in laga wada hadlana way fiican tahay marka annaga hadda xisbiyadan madasha qaran waxaan ku taageersannahay doorasho dalka in laga dhaliyo laakiin wadahadal aan nooga socdo weli waxa doorasho ku xiga waxa laga yeelaa ayaga nafteeda oo dalkii ayihiisii dhan ah oon keliya ahayn haddeertaan iyo doorashada iyo ragga hadda taagan keliya aan ahayn maxaa ayatiinkii ayagoo laga faa'iideysanaya tijaabooyinkii hore lasoo maray marka doodeena weli ma dhammaan way furan tahay waxaana dee maalin habeenku ma dhammaadaan marka laakiin shaqada kalena waan isla haynaa oo ah doorasho oo in la helo ilaa xad macquul ah hadda wixii doorasho ka dambeeyeen in laga wada hadlana teedana waan ku jirnaa iyadana waxaa jira dad kugu eedeynaya inaad tahay qof mar walba gooni u taagan hadduu ka dhex arki waayay dantiisa ma laga yaabaa waxaas lagugu xamalaya inay dhab tahay oo xisbiyadan danta ka dhex arki weyday
ما هذا وتقرني سعد حافظ وأن جا بهذا إرتان سدح سنو دولدا دتك إسهيين هذا إرتان رنتي أن جا نهين أو وحكر أن جا ما هين دولدا شخصيا أشخاص تي دمت جدني لكن قاب كي هنانك أي وهو دو دت بدن يا مركان يقول دليل إن عن دق دقني أو دولدا عن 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 كود دق دقني لكن أنا جا ضد إنه حقيقي هذا مساج سوقشوا أو إمامك عصبي هاي أو صلاة دقل دو حلا هذا الشخص صلاة دو قل دوم واسهوي سوء بعد أي ساعة ليه ميسي وذات كان صلاة دو كل عصبي هاي أما هذا مساج قيمة أنا جا فلسفة ده كده دولي نوحيتها قالت كم مركو بالله ويهبه إن جا عنتر لقبته أنا جا هل كان كسر سوودني أو وحسيدة ودكتور هو أنا كل باتي ساعة تهينا واحد فالعلس قلده وسمين أو حمانا مجرين لكن أنا أسكت دايني النظام كاس ديمقراطية الدستور كاس الوجه الشيء يدور النمذة الصومالية وهارك كل سنة إلا وضع رجع نضيع شيء ثلاثة هينا تهسي دي دناي مركب أنا جن الحكومة أيدي كارو وح سهر بتابع أنا جدت كي تاجنا أو فرنتي كتاجنا أو لولن كاس كوجيري أو لوي قانان هيبا لكن كلية وحان ربنا تجاوين كار أي وحلاقة برنا أيو أما وحي هرول السمي جري إن على قولنا قنين وح كحبون أما العادي كار دو ديدنا واسعة ولي ما دماني aan hadii aan aadno halkaas iyo magaalada Kismaayo waxa ka qayb qaadatay doorashadii caymo saarki madaxweynaha madobe tabaan dowladda waxay qaadatay dadka oo deegaanada dadkan way qaadayeen adigu Cabdiraxmaan ka ahaan doorashadaas inay xor iyo xalaal u dhacday miyad aaminsantahay mise ra'yi kala qabto doorashada hadda sidaaba Soomaaliya tan Axmed Madobe halka dhacday iyo midii ka dhacday Koonfur Galbeed oo isku laayay oo dadka lagu laayay iyo doorashooyinku dowlad goboleed markii la joogayna moodal ay kala yihiin Soomaaliland waa moodal kale federaalkana waa moodal kale Soomaaliland waa moodal la gaarsiiyay dadku inay doorashooyinka shacabka qayb galaan waa aad u horeeya Puntland waxa la gaarsiiyay moodal shacabku wali kama qayb galin doorashada laakiin dhigna kuma daato qofka talada laga loo guuleysan uu aqbala si tartiib ah oo nidaam degan ay ku dhacdo dowladan waxay keentay moodal doorasho loo dhiibay jiro oo ayada gacanta ku qabsatay wakiil bay dhawo dadkii way ku dishay mushariixintii way xirtay dadkii soo mudahraadeen way ku laysay doorashadii way boobtay xilbanaadina muqdisho inta la geeyay hadana suuqda la dhex geeyay sida hadda UN ay qoray anagana u tagneenba ya laaluush cad oo loo jeedo lagu siiyay marka nidaamka marka ka jira Jubaland prosesska doorasho oo maray guddiga la dhisay sharciiga laga ansixiyay doorashada baarlamaanka laga ansixiyay Jubaland hanaanka doorashada loo waday waa hanaankii la yaqaanay oo prosesskii doorasho laakiin ma la manipulate gareeyay taswaadood furan ma ka dhashay grievance dad wax qaba ma jiraan way qabaan laakiin anaga markaan ku fiirinay dawladda in wax loo dhiibsay u taalo ay bay dhaba example u yahay in ay dawlad goboleedka Jubaland say wax u maamushay anaga waxaan u haysanaa inay tahay wax في عن وانت سكفي عن جبلة ولا جسم يكري لكن إلى حد وهم أقوله ولو قنع كرئنا تان أنا عن أن أنكو قرعني وأكرتي دمع وقول إراتي لكن وحن ربينا المركز كوسو على سواشيد وحياة هيد دور الشذي أحمد مذوبة إكس ما يلقو دورتي أذوق عبد الرحمن هان وحن مشكل على كل يوم ذون هيد شخصي هان ما كوقر عصن تو حرقي حلال ما يقول عليه مش أمر يعني سيمبل سؤال ما دار كوقر عصن ما بتكلم به سو حرقي حلال ما يقول عليه hore halaas dood furan way taas oo ku shee taas oo way dood furan taas oo laakiin processka la maray anaga saan ognahay gudiga laga magacaabo sharciiga la dejiyay baarlamaanka asixiyay de baarlamaanka waa arrin kale cid gacanta ku haysa isoo yahay laakiin processka la maray ama hab raac doorasho ee la maray anaga waa mid oo lagu qanci karo oo macquulna ah laakiin hab raacas ma la gacan togaalaystay ma la manipulate gareeyay taas dood furan oo maalinteed iimaaneysa waa marka la dib kugu soo celiyo doorasho haday dhacdo ama si sax ah u dhacdo ama si khald ah u dhacdo wax kale oo ka dhaxay maray regardless of process kala baro marka u dambeeyso waxa weeye dariiqa meesha lagu soo dhacay waa meesha lagu soo biishoonaysa ina taqtay process kaas ashiis in la maray oo waxan ka wada rahayno laakiin marka aad ugu tagayso go'aan baad qaadatay ma la oran kara waxaad ku qanacsanayd doorashadaas inay xaq iyo xalaal u dhacday mise waxaad ku xumeynaysaa dawladda dhexe oo iska tagtay dadkii mucaaradka tagay dadka madaxa kuma xumeynayna waxa ku sheegay dawladda dhexe doorashada maamusha dhibaatada ka tabadaan arkay dawladda dhexe inay ciidan ajnabi ah oo kumaan doosa inay Kismaayo isticmaasho inay rataan ognahay
dowladda dhexe waxa ay kismaayay in dhibaatada ay ku hayso ma aha kaliya meesha liya koonfur galbeed hadda waxay ka sameynaysaa ujeednaa galmudugga ayada hadda la yidhi doorashadii maamul ee gacanta loo geliyey annaga markaan fiiriyo siyaasadda sideeda waa inaad isba bardhigtaa kaliya ma aha waxa oo dhibaatada iyo ka imaanaysa annaga Jubbaland waxaan u aragnaa ilaa xad doorasho loo qanci karaa ka dhacday aniga doorashan ka qayb galay 2017kii oo ku guuleystay maxamed abdullah farmaajo sidaad xilimaada lagu soo xulayay manipulation ka jiray iyo gobolada sidii loo gacan toogaalaysanay iyo dawladdi markaas fadhiisay yeelaysay dadka dhan lagu ma qanacsaneyn oo hadda lama dhahayn doorasho xaqi xalaal ahayd saasay tahayna waa laga qayb galay anaga waxaan ka hadlaynaa war minimum threshold waxa ugu yar ee bini aadam meeshan doorasho ka dhacay dhigi karo lagu qanci karo meesha ma ka dhaceen ha anaga san aaminsanahay waa ka dhacay waxaaga waa gartay su'aasha kale oo arintaas rabeen hadda uga baxa kismaayo inkastoo dib ugu soo noqon doono haddii alla yiraahdo waxay tahay maadaama ay jiraan dad axmed madoobe ku gacan seeray oo deegaanka degan ama siyaasiyiin haadaan ama bulshada rayidka haadaan iyo dad taageersana waa jiraan waanaan cadaalada ilaalino dadka asaga kasoo horjeeday oo adigu aad maaragtay ku taageertay axmed madoobe doorashadiisii oo meesha ka dhacday maadaama aad berita adigu doonaysid inaad xil u istaagtid oo kursiga ugu sareeya dalka qabatid malaga yaaba dadkaas aad axmed madoobe garab ku siisay inaad berita u ka shalaydid oo ayagu maaragtay codkooda ay ku diidaan anaga waxaan idhi soo markaa meesha tagnay raggii odayaasha meesha tegay ilaa hogaamiyaal kala duwan oo siyaabo kala duwan ku tegay keligan meesha ma tegin waxa ugu horreeya axmedow markii aan la fadhiisan ugu horreysa wuxuu yidhi intaan laga hadlin cala masaarkiisa waxaas waxaan rabaa dadka walaalaha iga maqan in nala heshiisiiyo waad u dirsanay odayga ugu weynaa dhaqanka markaas hoos ku jiraan aan wacnay waa isku dayn inaan arin raggaa isgaranayno qaarkood aniga sbsiga dib xoreynta iskula jirnay sida seeraar xudig ninaa xildhibaanka in badan aan baarlamaanka ama dowladnimada soomaaliya kuwada jirno ahaa runtii ma dhicin in ay noo soo istaagaan oo ayna qadariyaan oon dhagaysana xataa cabashadooda ama dareenka ay qabaan iyo gocashada ay sameynayaan annaga fursadaas ma helin inayna siiyaan dadka hadda meesha marayana waxay ahaayeen dadkii soomaaliya ama hadda taladeeda wax kule ama ku yeelan doona mustaqbalka waxaan idhi xataa dadka inaa wax ku xeeratiina haboon beri wax kastaa dhici kara nalama tixgeli runtii waan sugnay marka dee annaga dadkii haddayse ku tixgeli oodaa fursad aysa kuu siiya cabashadu inaad dhagaysato waxaad ka sheegtay ma garanaysa waa inaad qofkii markaas kale oo ad aragto say wax yihiin inaad go-aanka doorashooyinka maamul goboleedyadan weli ku jirnaa waxaad ka qayb gashay sidoo kale calamisaarkii madaxweynaha cusub ee hadda puntland maamula sayid cabdullaahi deni waxaan ku haynaa warar aan ku kalsoonahay inaad ka mid ahayd dadkii liiska hadlayay ku jirtay laakiin markii u dambeysay liiska lagaa saaray arrintaa maxaa ka jira walaahi kaleeto oon arrintaas arrin jirta way tahay oo dadka meesha tegaya siyaasiyiinta oon hadalba meesha ay ku lahaayeen laakiin cod sivilla soomaaliya ka yimidaa jiray oo ah kow dadka hadlayana in ay ku yeeshaan talo ay ku yeeshaan hadal jeedintana talo ay ku yeeshaan marka madaxweynaha iyo dadka la doortay iyo dadka waxay danaynayeen meesha maadaama calamisaar ay tahay inaanan fagaaro siyaasadeed oo lagu xafidatamo aysan noqonin codsigaas ay usoo jeediyeen dadkii ka qaybgalaya doorashada dabcan waana tixga waa saarnay madaxweynaha waan ka wada hadalnay arrintaas dadkii kaleoo kasoo qaybgalay dhanna dood furanay ahayd oo laga wada hadlayay laakiin annaga waxaan garanay maadaama hadda uun calamisaar iyo ay tahay iyo meel u eg aroos ahaan in la tixgeliyo codsiga madaxda markaasna casuuntay iyo dadka talada meesha noogu yeer inta saasaa marka liiskii lagaaga saaray hadalkii waa gartay waxaag waxaan kaloo jeclahay inaan wax kaa weydiiyo oo in badan hadda maalmahan dambe soo noqnoqda dhibaatada ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dowladda dhexe waxay tiraada anagu dhibaato ma qabno albaabkeenu waa furan yahay nala shaqeeya waxaan anagu xaq u leenahay dowladda dhexena noo daaya dastuurku na ogolaaday idinkuna tiina wada dadka iyo dalkanaan isku wadno maamul goboleedyo waxay leeyihiin faragelin cad baad nagu haysaan sidaas awgadee lama shaqeyn karno dastuurka si fiican baa la socotaa takhasus badan baad ku leedahay qoon badan baa u leedahay laba wax oo aad isleedahay alleelehe labadaa waxyaalood bay salka ku haysaa isfahan la-aantaas maxay tahay laba maha waa badan tahay hal waayeba wati aan hal waaye waaba halba labadan yaray rabaaba waxaa waaye maamulka hadda dowladda dhexe federaalka ragga hogaamiya ee nina madaxweyneyah nina ra-iisal wasaareyah nina hay-adda nabad sugidda oo haysto oo shirkada ah yaa waxay aaminsan yihiin
federaalka inuu Soomaaliya ku habooneyn oo dowladdii dhexe ee markasiga ahayd ee xukunka dhexgataliska ah in dalka loo xiliyo oo united state-ka ahayd saasna ay qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ee dowladnimadii Soomaaliya ay ku jirto ma xuma waa dood la qabi karo adaa qabi kara anaa qabi kara qof kastaa qabi kara laakiin fagaaraha la imow dadka ku qanci dadka federaalka ayagaa doortay ayagaa rabo ayagaa ku dhaqma ayagaa ku socda dastuurkay ku qorteen ha ka boodin meesha la iska qaadan la'yaha marka waxay tahay khiyaarta meesha joogto raggan waxay rabaan inay nidaamkaas fuliyaan oo madaxweyne maamul goboleedka oose madaxweyne maamul goboleed noqono governor ka tirsan dowladda dhexe uu noqdo oo ka amar qaata sida hadda ay ku shaqeeyaan maamulada qaarkooda ayaga ay gacanta ku hayaan marka waxaaba laysku haystaaba fundamental aasaaska fikirka hannaanka dowladnimada doodka taaganta dadka Soomaalida arsa inay fahmaan annaga u baahanna annaga ma aaminsanin nidaamkii dhexgataliska ahaa ee unitariga ahaa dalka inuu loogu miro dhali karo ma aaminsanin afrika oo dhan aan ka guurtiba loomana noqon karo marka halkaas waaye meesha aniga aan isleeyahay mushkilada waxa kale oo dhan waa farac laakiin asalka mushkilada dee la rabo waa fikirkaas iyo approachkaas ay aaminsan yihiin nimanka meesha talada haya waaye waxaan ognahay federalism la qaatay dadku qaar waxay yiraahdaan irreversible meesha hadda la maray markay egtid walbana waxay aaminsan yihiin maaragtay dib loogu noqdo laga fiirso nooca la qaadanaya xataa lama ogay ilaa haatan ilaa haatan kama hayno farmaajo iyo khayr aad sheegtay inay kasoo horjeedaan nidaamkaas federalismka ah maxaad ku caddaynaysaa inay kasoo horjeedaan nidaamkaas ficilkooda maxay qabtay ficilkoodu waxaa ka mid a in ay rabaan fiiri dowlad goboleedyada in ayaga hoos yimaadaan in ay rabaan in qofka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka ayaga qof ay gacanta ku hayaan ama ayaga ka amar qaata inuu yahay inay noqdaan fiiri dood maantana waad joogtay jatam house aan annaga oo dadka soomaaliyeed inay ogaadaan laga rabo markii maamul goboleedyada la dhisayay hadda markii laga reebay puntland oo ka horreysaba dowladda federaalka ah waxaa lagu dhisay dood ah ma dib heshiisiinta la hormariya mise dhismaha maamul goboleedka la hormariyaa waxaa la yidhi doodaas way dheereed runtii waxaa la yidhi ha la hormariyo dhismaha maamul goboleedka waxyaalaha ka dhashay ee grievancyga ee dhibaatada ka yimaada maamul goboleedkana ee dhismihiisa cidda markaas loo xil saaray inay maamul goboleedkaas ilaahay u calfo ayada ha qabato arrimaha dib heshiisiinta arrimaha matalaada dadka oo dhibaatada ka timid oo dulman waxaasoo dhan wax ka qabtaan dowladda federaalka marka maxaa la rabaa dowladda federaalka waxaa laga rabaa dowlad goboleed inay saddex arrin ku gacan siiso kow inay xaliyaan mashaakilka meesha yaalla oo deegaanka iyo dadkii dib heshiisiinta ka dhashay dhismihii maamulka la dhisayay labo inay democratizationka ama in xukunka la dejiyo oo maamul goboleed keliya maaha inuu ama kismaayo ama garowe ama ay fadhiyaan inay ka caawiyaan iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada saddexdaasaa laga rabaa dowladda federaalka ah dowladda federaalka hadda daa weydiiso oo tiraa maxaa isku haysaan axmedoobe saddexaas kuu sheegi maayaan axmedoobe wuxuu ka gaabiyey dib heshiisiin kumale axmedoobe nidaamkii dowliga u deji waaye kumalaha axmedoobe ma dhahayaan shabaab ula dagaali waaye waxay kuleyi axmedoobe ma rabno oo maxaad u rabin maya ninka halay dhaafiyoba taagan yahay annaga fiiri ninkan halay dhaafiyo mahada dooda siyaasadaama dhex taagano waan ognahay oo waxay ku hadlaan iyo dadka u tagay iyo waxyaan ka warqabnaaba inaad xogogaaltahay sheeg kuma jiro laakiin marka aada leedahay saasay aaminsan yihiin waa eedayn wey maxaa caddayn oo haysaa markaan ku yiri waxaad leedahay waxay leeyihin axmed madoobe ma rabno haddaysan axmed madoobe rabinin oo isku dhacaysan yihiin maxay ku dhacday maxay ku dhici weyday in laisku yeero laysla fariisto axmedoobe waa nin soomaaliyeed dhulku qeyb ka leeyahay dalku qeyb ka leeyahay lala xaajoodo waa waxaa laga rabay dowladda fiiri hadda dowladda waxaad ogtahay puntland doorashada markii la galaya musharaxay taageertay waxay u taageeraysa waxaa waaye ayada inuu raacsanaado waaye dowladda markii hadda koonfur galbeed la dhahayay shariif xasan ay la dagaalayeen musharaxii hadda ayaga kaansadeena jooga dowladda hadda galmudug mid kale ay wadatahay gacanta ku haysata haddaysan federaalka iyo nidaamka federaalka soo horjeeda waxay dhahay dowladdu doorashadaas ka dhacda halkaas dadkaas ree galmudug ama dadkaas ree jubbaland ayagaa ku tartamaan ma aragno dowladda oo gobolka waxa ka jiro ishuga dhabta ama dib heshiisiinta ama griefinsiga meesha gocashada dadka ay qabaan ama la dagaalanka al-shabaabka ama dejinta xukunka dowladdu kama hadasho dowladdu waxay ka hadashaa axmed madoobe ayagana way wada hadlaya wax qarsoon maaha mar ayagaa u tagay mar isagaa imaanay mar dad ku qabiilahoo kenya xildhibaane siyaasiyiinka ah oo madaxtooyada lagu wacay waxaan dee wax qarsan ma aha marka waxa shaksina ma aha nidaam kale shaksinimada ma aha adiftax waxaa laga yaaba inaa su-aalo kale ku keeni doonto dowladnimada farmaajo iyo ragga hadda la joogo ay wadaan
waa mid xamar hadda anaga aan ka joogi lahaynaa oo korkeena maxay ahayd xoog wadani iyo gulwada iyo noolow siyaad waxa ay ka soo raacay xoog wadani inta uu noqon doono laakiin waxaan arimahan inaan markii hore qayb taa wasku ku xiran yihiin waa baan inaan kala qaadnaa rabnaa si uu kala waweyn yihiin waxaan rabaa inaan ka weydiiyo waxa ku celcelisay dawladda dhexe waxay rabtaa madaxdeedu inay maamul goboleedu ayaga ay hoos yimaadaan dawladda dhexe waxa ay mas'uul ka tahay qaranka Soomaaliyeed oo dhan ama maamul goboleed ha ahaado ama tuulo goboleed ha ahaado ama mid isan haada ama madan isnayn inay hoos yimaadaan oo wixii dawladda dhexe ay dastuurku u ogolaaday ay uga dambeeyaan mithaal ahaan 24 saac waxaan arnaa maamul goboleedyo la shiriyo waddamo kale oo dibadda ah dawladda dhexe arrimaha dibadda ayaa arrintaa iska leh waxaad arkaysaa maamul goboleedku oranaya yeman baa waxaan ka furtay safaarad dawladdii dhexe aan dhammaan garanayaan qaranimadii soomaaliya dhibaateynayaan inay uga dambeeyaan dawladda dhexe waxay xaq u leedahay adugu arrintaa miyay ka soo horjeedaa fiiri dawladda dhexe dastuurku wuxuu xaq u siinayaa dawlad goboleedyadan wuxuu xaq u siinayaa annaga waxaan ka hadlayna waxa weeye approachka ama aragtida ah aniga sidii governorkii aan magacaabi u shaqeeya waxaan ka hadlayna ficilada ay ku qaldan yihiin iyo falalka ay ku qaldan yihiin maamul goboleedyada ama dawlad goboleed waa la saxayaa waana loo sheegayaa inay qaldan yihiin waa loo tilmaamayaa dastuurkana waxdu ku xadban waa loo sheegayaa laakiin maxaa la rabaa waddanka sidiisaba sovereigntigiisa ama siyaadadiisa ama madaxbanaanidiisa way qaybsan tahay sababtoo ah awoodahana arkaysidoo meelaha kale yaalla oo dowlad goboleedeed dhex yaalla oo ku dhex daadsan qoloba meelay luuq ku haysataa awood ayada ay leedahay wax laga qaadi karana ma laha waa wixiiday meesha ku haysataa see dalkan marka awooddiisii hal meel sovereigntigiisii la isugu keenaa oo dowlad dhexe ama federaal dowladda dhexe federaalka ah ay sovereigntiga dalka mas-uul uga tahay aa la rabaa tusaalean ku siinaya haddeerta aviationka saadaasha hawada waxay kamid tahay sovereigntiga umada qarankay kamid tahay negotiation dheer ayaa lagu soo tanaasuliyey dowlad goboleedyada in gacanta loo geliyo waxay bilaabday dowladdii tan ka horreysay dowladda federaalka gacanta loo geliyo dowladda federaalka waxay bilaabday inay dhahdo maamulkaas iga soo horjeedo cirka ka xir kan dhulka jooji fiiri haddii sofrantiga yar ee madax banaanida yar adiga lagugu aaminay ee sida dhibka ah lagu soo negosheed gareeyay gacanta lagugu geliyo aad abuse garayso ku takrifasho dadka waxay leeyihiin iga raali ahaada ani intayda meeshay inaan la joogo yaa ii fiican aviationka iyo xadgudubka iyo xanimaada madaxdii hore barnaamijka qiimihiisa dambaan kusoo qaadan doona hadii la yirahdo laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo adiga ka cabdiraxmaan ahaan see u aragtaa in madaxweyne maamul goboleed intuu baxo waddan kale heshiis uu la soo saxeedo heshiiskaas oo ummadda soomaaliyeed oo dhan saameyn ku leh uu la sameeyo uu yidhahdo dawladda dhexe kalama tashanayo tuuladan yarta anaa u taliya ma waysan arrintaas ku qalad ahayn so dawladda dhexe markay tidhaahda waxaan joojiya annaga nooga dambeeya oo lagu gacan sayro idinka mucaaradkana aad durbaanka u tuntaan dhibaatadii waa hurunaysa uma tumayna dawladda dhexe waxay ku haysata deegaanada waaba doorashaba haddayna dhahaan waa taan kuu sheega hadday dhahaan waxaas oo qalada iyo waxaasoo qalada iyo waxaasoo qaladan fiiri dowladdu hadday tidhaahdo waxaan ku haysanaa maamul goboleedka hebel sida uu adareys garanay arrimaha localka ah ee khilaafka deegaanka ah hadday dhahdaan waxaan ku haysanaa hadda puntland khilaafa ka dhacay oo saad la socoto guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday dawladdu ka hadlaysa ma aragtay wax ra-yi dowlad ka dhiibata ma jiro mama jiraba saxay qalad waxay aaminsan tahay midna ma sheegayso laakiin waxay dagaal ku haysaa daday hoos ka abaabulaysaa lacagay diraysaan ognahay madaxweynaha laga hor imaado annaga waxaan ka wadnaa marka dowladdu hadday la timaadohaday lacaga dirtay waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano sababtan waxay tahay ummadda soomaaliyeed soo bandhignaa si ummaddu ay corruptionka ula dagaalanto dadka ka dambeeyana arrimahaas ee banaanka loo soo istaajiyay soo ma ogin inay lacag geysay puntland oo ay ka qayb qaadatay xilka qaarinta afhayeenkii hore baarlamaanka laakiin waxaan isku waafaqsannahay arrintaas sheegtay oo in arrimaha dowladda soomaaliya dastuurku uu siinayo sida lacagta sida amniga sida waxa la yidhaahdo isheeg arrimaha dibadda arrimahan ku saabsan maxaa la yidhahda hawada iyo waxyaalaha lamidka in looga dambeeyo laakiin markaad aragtay maamul goboleed ordaya oo doonayin ayagu waxyaalahaan soo samaystaan dhaqanka maamul goboleedka ee ah inay dibadaha iskaga u xirmaan ayay ka sameeyaan dhaqanka maamul goboleedka ah ee in laisku taago dowladda federaalka dhaqanka maamul goboleedka waa la diidan yahay dadka soomaaliyeed ma ogol annagana ma ogolinba laakiin see dhaqankan lagu joojinayaa ma awood dowladda federaalka ay leedahay ay ku qaban kartaa jiro maamulgo hadda maamul goboleedka puntland ama jubbaland hadduu buuxo diyaarad raaco kenya tago ama ethoobiya tago ama maraykan oo tago dowladdu ma joojin kartaa awood ahaan ma jooji karto laakiin waa inay ku qancisahaan ku dhahay waxaanu inay dan ugu jirin dalka
فيري هوجانك ما أنت سومالي جوا أدفتح أود ما هيستو دولة ديت ما هيستو وهو يستوى moral authority وآه دتك إنه كوكان إيو وحان إني سكوجرين دنت قارن كسوماليين دنت قارن كسومالي كوجرت من ماذا إيو ده جركة يدولة ده مركز جوته إني سياسة ده أرمها دي ودي دفاع إيه متوش لكن هدانا الحين محمد عبد الرحمن أنا لا ضحين هل وقر إيو هديل وقر إيو وين هلود ده وحبلا ما قبنا كره ما دهين لكن that's what you implying implying ما بقى هرتها وحذا قبكرين ما من نوع عددي أود أنا كم هذا لأنه دولة دوشوا ما مقولات دوشوا اللي بعطي إيدك داس كم هذا لأنه وحن كهلينا ما مقولة هبل لينك ما ملا رام حمد قبل عندنا شيء جنين إن اللي يلاه هذا إتوبي أو فريسين أنت أتفت تتكلم هذا اللي كرتيد مصيرك وما تسمع له حساب سنة إيه ما مقولات كاس وأنا وزارة أريمة دبت سومرت للأوجادة لإصلاح وضع الشقية representative dowlad dhexe ka socday idinku awlaatan wixii danta guulo arkana laga wada shaqeeyaa haddii dowlad dhexe sidaa tiraahdo oo ninkii intuu diyaarad qaarto uu ka dego Addis Ababa ama Nairobi uu ka dego oo umada Soomaaliyeed kalaamada ku dhintool yiraahdo waxaan sameeyay shii waa khald ma mudoo wax inay qald inay qaldiin wax ku sheegno ku noqomayno laakiin sel waxa xaqiijinaha ka hadlayna ma qald kale in liyaal wax xaqiiji kara wixii la joojiyo lama jooji karo dalka fiiri waxa ka qaldana waxay tahay sovereignty siyaasadda dalka ma qanba أما جودها أما تيجي دي بدل لبدي ومقيين جودي وادوكت هاي يوم مذحينا صومالي هدا أكتر ديك هلا أول ما مركو جولي سكوي أنا إسكير وغانديس هكذا جاري مركي أو مذحتوي سو قال فرا حفيسك وحافر إسكير وغانديس صفر أنت ماشي ما تعلو مذح بناني ما تعلو سام مذح بناني دي هرت الدلك إيه جودها أو أه مذح بناني جودها أنا محاوي ولد وإني منبل وفايلس قعدت كويس سالو كيني كرا ودنك وكالة تكسين هاي maamul goboleed oo ay awoodo meel ay taala se sofrantigan gudaha lagu soo celi kara iyo tii externalka dibadda lagu soo celi kara miya muhiima mise ina aanay ka dabaqta maamul goboleed saasi mise maamul goboleedka hadii aad ku keenin karto waa inaad negotiation ku keenta waa inaad ku soo qancisaa lisaalix danta Soomaali si ku jirto hadaa ku qanci kirin in aad meesha ka calaacashado ah oo tiraa saas hayeeli saas ama fiiri dowlad kale ajnabi hadda waxa la isku joojinayaa maxaa ma taqaana هذا هو كل أجنبي اللي استعماله. الله أود كلامه على دلكي. وإن عيدا سيدا بيدبل يا لتوبيان الاستعماله سيدا كسمايل الله استعماله بريحته وحلاقي يا بكيانك الله استعماله هنا عرفته الله استعماله هو هنا عكله مركه وحلا الاستعماله هو عيدا أجنبي يوم. واقدر. حق مضمة مركه. واقدر شيء. واحد كهذا الشيء أرنت حوذا يوم حلها سافر تيجي سومالي. كسمايل وإذا كنت تري دولة كينيا وحي برقذي كحد جلبتي. حوض الصومالي واحد كم إذا هيدتك آدم بالرد على قمة هيستي ولا هذي ولا شيء كيسنة أصغرش أفكي سكشة يس عط عن جنب شلا هين إن بد الصومالي وإذا ك بد كان يقدر يحوق قبسنة شرف در هذا كون وأذله الفريستين نكاس قمة هيستي محيط يدك وخذ بيني هرت أنا هلا دعاء لوكيل كميه ماش أنا مرتيا أنا أسكو الله ما يوصل وضعه بدي ماش أنا أسكى سيدا أنا لقيه مرتقى أصلاً لقيه مرتقى عادي سيدا وها لكن ماذا كهاي جوابي يا حد جدك محاكاة ودا متك ديار هذا هو دميها دول سومالي محيو هل دويسي دول سومالي إلا مفرد هذا إلا فرد ما يصير فيه هذي هرت الدولة الصومالية وحكاة مستي هدي لحد جدبي صوت واحد ساس كله ما تغنى ما عنده يدوحه هذي نكين وهذي وزارة الأربعة دي ودوحه يردوه سومالي وي أجد وين كون قرع سنة واحد كله وحوى أنا وش شك كاسي تومي أسوأ يوجر وح يوجرتي دولد وما بك هذا الباب أو ما بهين وحال وسوا حد جد بي قرن ما دي سومالي ما يسندهن عبشة جد بس ما أنا أعرف وح أي برضو سياسة ما سما أعرف بعد وي أنا دو على كليه معه ركلوا قضية على ماشي جو أو حلبانة أو يوسف حاجي إيو كوجنا يوسف حسن إيو ركلوا بدل ما المقهور في الصومالي يجوين وحقيقة ارتمد حينها الصومالي الصالة أحمد أوبة طلعتين إجا حالي مشكلة ديس مركز دي حفتاحه صبح نويحي حرام من أوكرا صبح حلال من أوكرا أنا بردو على by the way لما تظن نيستان أو صومالي هذا تاجنا وحيت عيبة 1962 شرعية هرنا وأشياء جي جنسية ده الصومالية أنا هذا ندرب على بريح الصومالي أو ترتمي كرنا بري الصبح وايد إنك هذا شيء سؤال هذا وسؤال دوله ويري بري الصبح هادو سو استاغو تايغ سو خرتو يراو او ترتمي خلكا سوماليا شرعي كو جوغسا كرا ما جرو انا دواتو شيخ شريف شيخ احمد مدعوني هو الصوماليا مدرع حسن شيخ محمد مدعوني الصوماليا نول بدال بشو سمي ميل بشو غارسي واقول اسكو دي قليها ما انت جوا دخلوا ملها بريتي تيا كو كلا ايمانيه انا الكو بيني تغاين يا
هنركه بإني تجايان. أن من لي وحنا وقرانا تستورك إسكما هي سنكران ما هاد دولة ملترية ما هن محلها تذكر وشعب يمد ويان. إني تجايان شيء هو مجرو. أن هدي له هذا قرتن قطبة. أن واحد عظي مدحون ياشس إيو دولة هذا ما ملك هيسا إني شكر عن شيخ شريف شيخ أحمد سي أذق أو لما فلانا أيوه هاللي حنا شايف الله بجر إن لقى اللي إنه دلك بديس أسفرة موعد الصومالي سواء دولة الصومالي وحي تري أنا هو عندنا ما ننجو جنين ما روحي إلى ذين بردويني بيارو في قربي ولا ما أذكرني اسمعين روح اللي يري شر عادي كهرو يادي وهم جو جنين أن حد أنا وحن أقولنا هبلدويني عملنا لوش شايف صحفة الكارني ديار هذا إني كده جين ممكن وقلالين هي مدحوينا وارو في يرماش الله ما ديك خلاص حاول كل فكرة مدحوينا عوار إنه بيرى هذا بردويني وبيقول إن أربور خلاص ما ديك كرو مدحوينا كهوري أو سير كوين نو كهور استعو إنه هالك أي مال والله وعيان ضر مدحينا الشيخ شريف مركي لقته جو إن أو ما ركت مدحيني صومالي فدرك صور نقدكم الجار كا نسياسي أو وضعك هذا احترام أول أو يهاي لأن هني الشباب لو كسر جيدا أو كسر جيدا dad kii siya ogur mana marka uu dhaho in isbaara loo dhigo oo la yiraahdo waliba madaxweyne waarana oo macnihi moqtay masraxiyada sideedaba muqrijka haddu ka xumaado muqrijku maalu ila Soomaaliya qofka soo saara dewa horta riwaayad waa la soo hagaajiyay laakiin soo saariha ka halaabay oo sida loo soo saaraa si waxa aad u hooseeyso poor ah waxa si intan karoon in loo soo dhigo waxa de la ogyahay in aad ila tagal soo ogaanayeen runtii ma ahayn ana waxaan u haystaa waxyaalaha sheegay kamid ta cadaadisa saaran naftiisa waa in waa un dadka dawladda federaalka ay ku toor jar gareeyneys ama ay ku ciqaabeyso dhaqaalaha yarka ay siiso haduu saasaas yeelinin in ay maaragtii ka goosanayso wax cadaadiska dadka lagu haayo kamid yahay waa ayaan daro runtii waxa kale ka sii ayaan daran in maaragtii dawladda federaalka ama madaxdeedu ay un ka shaqeeyaan dhibaatoas anaga nagu hay jireen hadeerta ay madaxweynayaashu ku hayaan hagu tagay wadoogta ay dhor jaahata anigu jid dhaxtaagan oo nalka xiraayo inaan seminar siino dad taageerayaasha xisbiga ama xubno ka ah een hagu u safray hagu u maray een hata aadan baradu cala hada sheegaysid taleefanka loo soo dirliya ninkaas ka jooji haduu dad kula kulmaayo Kenya wixii hada uu madaxweynayaasha umbay ku qabteen oo hada ay ku wadaan marka hadii dadkii madaxda ahaa ee dalka aragtay tahdiyaadka yaala iyo caqabadaha iyo challenges-ka yaala ويالا كوشا كاينه مانتو هبل هاغوتي هبل هاغومري ياتا ورينين ام هويري او كدواتا انا درى كاستيكا متى وحكاشا وغيرتي شيخ شريف مركي عرمان وعين وصولا كسور لين لجوجي ماشي دورد كورستاكتي دورد هتيمان وستاغنين جرانا دورو كابونا سكور كيرنو مالنتي دي عركتي دي لها هي وقتي غدا لكن محاربين كويدي شيخ شريف وحوير هذا اللو تتبدل اي هيين هذا الهيين وها magac ilaahay uu dhaxday jir ku dhaartay inuu meesha ka saari karo dadka Soomaaliyeed dagaalada suqaya dalkii ka dhacay colaad ba jirtay in badan hadda wala soo qabsanaya hadalkaas sidee u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliyeed oo maqaam iyo miisaan leh uu liba nin diin iyo sharaf saaxiib inuu aragtidaas u kala yiraahdo oo dad markaas ku laab kaciyo arrimaha shaqada soo aragtaa walaal aniga waa Sheikh Sharif waxaan u maleynayaa waxa condition waxaan leeyahay wixii shardi ku xirnaa ma aha hadda saasan yeelan ma dhihin hadii ha condition way dee ma shardi ku xiran hadii dad niman ka nabad iyo dastuurka iyo sharciga in ixtiraamaan laga waayo hata haddu asaga dhihin meesha ku dhamaaneysa sida u taalaba oo wax laga inevitable la yiraa wax laga celi kara ma aha oo kuwi horo hadda meesha ka baxayna wadadaas uun bay ay ku socdeen laakiin waxaan la yaabanahay waxay tahay Sheikh Sharif ee maxkamadii hoggaamiyay isbaas dib u xoreynta hoggaamiyay ciidan Itoobiya la dagaalay qoray ku yimid waayay jabhada siyaasada laakiin dalka gaarsiye in doorasho la qabto xukunkiina sida muqraadiya uga tagay anigu waxaan la yaabanahay waxa taani man diaspora ka yimid ee America iyo Norway ka yimid ee raba dadkii ayaga in inay qoray iyo xoog iyo qasab iyo joog u isticmaalaan dadka Soomaaliye kuwa inay cambaareya ay tahay ee la yaaban kuwaas waay ee Sharif xukunka si nabad ah uga tagay oo dimuqraadiya oo cod uga tagay laba jeer buu waliba looga adkaaday doorasho oo gacanta taa uga tagay ani wax asiga lama yaabanay waxaan la yaabanahay aniga dadkan inay qabsadaan wariyashiina ay tahay nimanka ka yimid wadamo galbeed oo diyaas baraha oo nidaamka aragtay xorriyadda dimuqraadi uu ka jiro raba qod dadka inay qorada caarada ka geliyaan hal laakiin qorig caarada warka tiraadeed iyo Putin isbiin Sheikh Sharif inta qorig dhigta laga saaray lama oran qoriga kuu qabanayna lama oranin oo maxaa loo reebtay
reebashada iyo qoriba lagu qabtay laba wuxuu adiga kala fog ku yahay lang erayga ayaa lagu qabtay anana lagu qabtay dadku waxa ku maray ayaa digdigo aan sheekh shariif ba qori lagu qabtay markaa tiraahdeen aan sawir kale bixinaysa erayadan isticmaalayno macna iyo luqada ku leeyahay for that reason ba ku weydiyay sheekh shariif aniga waxaan aaminsanahay dalkan xukunka markuu iimaanay cadaad xaafid waa ogtahay wuxuu ku yimid asoo jabhad ah laakiin doorasho inta qabto laga adkaado gacanta taagay mar labaad oo galay farmaajo adkaado gacanta u taagay in marka uu yiraahdo war xurriyadii dhaqdhaqaaqayga isbeeskiga siyaasadeedan la ahay aan ku siyaasad ku gali lahaa oo weliba nin diyaasbar ka yimid saa ogtahay cabdixaafid madaxweyne farmaajo sebteembar diseembar 17-keedii uu muqdisho yimid hal bil iyo barow joogay dalka markuu doorashada galay xukunkana asaa ilaahay u sahlay qof bini aadan oo tiri xageed u socotay haday ka timid ma jirto waa meesha laga linka joojiyay xasan sheekh maxamed oo hadlay waxaan aragnay xildhibaan fiqi oo hadlaya waxaan aragnay mahad oo hadlaya aragnay xasan sheekh maxamed oo hadlaya goorma ayaa inta laydin yimid linku yiri joojiyay ma hadli kartaan hadalka waa kala labo hadal horta waa la iska jooji jiray nimankaan hadda unba yaro daaliil maahane dadka hadalka anaga noo soo diideen waana diidanaayo mana ogoleyn hal maalinna laakiin in dhaqdhaqaaqaaga xorriyadda laga joojiyo hadal keliya of course xorriyadda muwaadinka kamid tahay dhaqdhaqaaqiisa labo maanta magaalada muqdisho shirku ma qabsan kartaa haddaad wasaaradda amniga ka haysanin ogolaasho si faawirkii u dhageyso adiga cabdixaafid haddaa rabta maanta inaad shir qabato oo biraha siyaasadda soo gasho tiraa xisbigan furto siyaasiyan ahay waa inaad wasaaradda amniga kasoo qaadataa ogolaasho fiiri inaad aniga shir qabto maxaan uga baahan wasaaradda amniga ogolaasho kasoo qaato dastuurkiisa horjeedaa taas waa argumenta taagan oo saxa haddii shirkaas meesha lagu qabanayo 2300 qof isaga imaanayso oo dowladdu tiraahdo waxaan rabnaa inaan ogaano dadkaas ammaankooda aan sugno aan la socno noo soo sheegtaan saan ciidan ugu diyaarino maysan kaa gar lahayn dastuurkii ay ku qoran tahay dowladda ogeys hadda waddankan britain waddanka dimuqraadiyadda ugu weyn soo maaha haddaad shir qabanaysa inaad ogeysiiso waxba dhibaataa maba laba dowladda in la ogeysiiyo maaha waa inaad soo idan qaadataa waa kalabo maymay idan kama hadlina anu waxaan ka idanaa la qaataa anaa kuusa yaa cadiftaa maymay waa inaad rajis gariyo sidoo dalbatid wey permission aad dalbatid wey laakiin argumentiga garab yaalla waxay tahay in amniga la sugana daruuri waa meesha ka taagan tahay waa kuu sheegay amniga haddii la sugaayo waxaa loo sugaa shirkaasaan qabanaynaa ogaadaan leeya dowladda waa kaas way imaanaysaa way sugaysaa kaanka hadlayna waa idan qaadasho waxaan rabaa inaan amniga in badan ka hadashaayo waxaa tiraahdaa dowladda eedaysaa amnigiiba ku fashilmeen halkaana qarax ka dhacay waana qaraxyaa dhaca dadkeena ku baaba'a cid raalli ka inaysan jirin baan jeclahay markaad dowladda eedaysid marnaba ma daba dhigtid xalku waxa uu yahay ood aragtid I'll put you on the spot tomorrow booska madaxweyne cabdulaahi farmaajo hadii lagu dhiibo ama ra-iisul wasaare khayr lagu dhiibo runta su-aal fiican laakiin laba aan u kala qaadno waxyaala istraatejiga iyo balaanka iyo qorshaha qofka markaa xirka qabta uu qabanayo waxyaana waxaa waaye fikirka iyo aragtida guud ee itijaaha dalka aad ku wadayso waxa aan dowladdu ku dhaliilayna fiiri dowladdu hadday dadaalaysay qorshayaal iyo istraatiijiyad iyo balaan la timaado waxaas waa la kuweshan garaynaya waa la dabagelaya dhibaato malaha waxaan ka hadlaya waxaa waa aragtida guud waa aragtida guuda waxay tahay shabaab loomama jeedaba fiiri dowladdii waxay ka mashquushay wixii loo idmaday inay ka shaqayso oo ah inay dadkan argagixisada ama hadal ku daydo ama ay ku daydo dagaal labada hadday la timaado waxaan ku taageerin hadday tiraa saan waa ku dayasaan laakiin dowladdii waxay waqtigeedii gelisay ee resourskii gelisay hantidii gelisay caqligii gelisay siyaasi maamul goboleed heblow waxa waa fiiri waa mudnaantoo la leexiyaan madaxweynaan kaa dhigay for temporary booska farmaajaa ku jirta eedahan aad soo jeedinaysan maalin walba see u xalinaad meeqaa ciidan u baahan tahay meeqaa booliis u baahan tahay meeqaa militari u baahan tahay meeqaa cid u baahan tahay qarashkooda iyo dagaalka lagula jiro argagixisada inaad farta ku fiiqdo waa sahlan tahay kos adig kursiga kuma fadhidid laakiin markaad kursiga ku fadhido wax bannaanka qofka jooga uma muuqda kuma muuqdaan adigaa madaxweyne dalka soomaaliya ka ah sidee u joojin lahayd al-shabaab iyo waa kugu celinaya aragtida waxay tahay waxna waa details iyo balaan iyo qorsho waay oo hadda cabdiraxmaan oo miiskaa fadhiya keligiis usu ku filnayn
oo u baahan tahay dadka qofka hoggaamiyahaasiisa waxa la rabaa inuu dadka lead gareeyo maana asagu detailiska qorshayaasha strategy wa ana cadi xaafid muxuu ku fiican yahay uga faa'iideysan kara alle imaada aan ka wada absolute laakiin ana waxaan ka hadlayaa waxa ay tahay fundamental issue wala suu khilaafsan yahay wuxuu yahay ku yidhi dowladnimada aniga hadaanan maamul goboleedka Jubaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeel aan ku qancin karin inaan dagaalka argagixisada ka wada qayb galno oo ku soo qancin karin inaan ka wada qayb galno dagaalka argagixisada oo ku soo qancin karin in arintan ay shabaabka ay tahay arin fikir waay لكن المشكلة هو حي تاي سؤال شئ أذيع you passing it on وحن ربع أنا إيش شيكتي أوكي دقيقة يدرو قاعد عمي وحن ربع أنا إيش شيكتي عبد الرحمن عبد الشكور المدحوينة ذاتكي وحي ستة سراكيش وكو جوبت أروكم اللي هي مدحوينة فرماجو أما أذو مدحوينة بريتو أما مارتو وصار مدحوينة كعقدي front line tag ama maxalli hada askarta waxa soo qaba kuma leen shaqada waa la qaybinaya qof qof walba wuxuu leeyahay qabanaya laakiin adigu waxa dawladdu ku eedeenaysa amnigiiba isugu weeyday adiga iyo xisbigaaga balaan cad oo amniga lagu sugaayo oo ku qoran nolosha shigi kartid ma leedahay waxaad eedeenaysaa waxaadan hayn balaan waa leenahay website keenu ku jira laakiin hada detailskiis dhana hada fursad meesha aan uga discuss kareynaa jiray laakiin waxa raw inaan fundamental issue inaan ku sheego waxaan ku dhahay shabaabku waxaan waxa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa waxaan luqada qalaadka waxa la yiraahdaa afka carabiga ardiya lagu yiraahdaa afka ingiriiska waxay dhahaan symptoms waxyaalaha oo root cause yani problemka asalkiisa shabaab kama shabaabku waa natiijo ka timid problem kale inay tahayna waa cadeynaysa 10 sano kor ayaga ma jirin laakiin su'aashay taas maaha waa soo wada walaalo aan gool xaro fiiri 10 sano kor ayaga ma jirin hoggaamiyaha kooxda jiray oo ah qarannimadii Soomaaliya inay maqan tahay qarannimada Soomaaliyana shabaab maaha wax maqnaysii sootoo shabaab wax ka dhashay inay qarannimada maqan tahay haddaan marka isla fahanno waxa maqan inay tahay Soomaali heshiis ah waxa maqan inay tahay Soomaal dhinac isku raacsan waxa shabaab ay ka dhasheen Soomaali iskhilaafsan inay tahay waxaad xoogga saaraysaa marka khilaafka Soomaalida inaad xaliso si oo meesha uga baxaan wixii keenay khilaafka Soomaa shabaabku wixii khilaaf keenay kamid yihiin labo shabaabku waxay kale qayb ka yihiin ideology diineed oo qaldan ay qayb ka yihiin oo qaran loo fahmay waa waxa daraaf gareeyay ama wada ideology-das diineed ee qaldan waxaad u baahan tahay inaad address gareyso dhaado si diiniyan oo address garey karto oo si akhlaaqiyan oo address garey karto midda saddexaad waxa waa istaraatiijiyadii caadiga ahayd amniga ahayd oo dadkii saraakiisha iyo dadkii khubarada ahaa iyo dadkii counter-terrorism-ka iyo dadkii counter-terrorism-ka waa kala labo counter-insurgency-ga waxa la yiraahdo iyo confessional dagaal ma dagaal taqliidiyo ma oo ciidamo taangiyaal iyo gantaal isku adeegsanaya ma waa dagaal lagu dhex dagaalamayo community-ga waxa u baahan tahay community intelligence si ay u establish gareynaysa waxa u baahan tahay dadka hearts and minds ka qalbiga dadka inaa kasbato waxa u baahan dadka inaa kalsooni gelis ay dhigi karaan nimankii waa kuwaana cadawga ah dhigi karaan waxa soo dhaw marka counter-insurgency strategy u baahan tahay waxa miiska anigu hadli kara ma laakiin document ahaan anaga hadda xisbina weydiiso kula shar gareyna waa qoran yihiin laakiin waxaan ka hadlayna waxa waabe aragtida guud aa muhiim inay saxanta cadaaf oo ah war Soomaaliya waxaan shabaabku waa symptom fowdadu waa symptom qablanimadu waa symptom hoggaamiyaha kooxnimadu waa symptom waxaan xataa in la isku diiday dowladda federaalka ee dowladda dhexe is diidan waa symptom waxa soo dhan waxay ka dhasheen heshiis la'aanta ka timid Soomaalida heshiis ma keeni karta dadka ma isku dumi karta qalbigooda ma isku soo dhaweyn karta kalsooni ma ka dhex abuuri karta afkaarta guracan ee argagixisada ku saleysan aragti ma ka keeni karta ama la dagaalami karta waxa sidaan ma aaminsan jawaab toos ah si sidoo kale waxaan u diirinaa daawadayaashana we moving on because of time aan ku mahadcelinaya maqaamka magaalada Muqdisho madaxweynaashii dhawaan dalka soo maray mid dhisay ma jiro kuwaana waxay hadda jooga waxay faraha ku hayaan oo noo muuqdaana ma jirto cabdiraxmaan cabdishakuur hadduu madaxweyne berito noqdo maqaam madaxweyne berito noqdo maqaamka Muqdisho see buu ekaaraya very simple sida dastuurku qabo waxa fiiri waa laga gaabiyo runtaa waay madaxdii horena waa ka gaabisay kuwaana waa ka gaabiyeen laakiin waxay u baahan tahay maqaamka Muqdisho dhiiranaan ee u baahan tahay dhiiranaantaasina dastuurka inay fursad waa laba arrin marka dastuurku wuxuu sheegayaa sida go'aan looga gaaray dastuurka ku qoran tahay cidda go'aan ka gaaraysa dastuurka ku taala laakiin processka iyo qaabka ay ku imaanaysa talooyinka iyo khiyaaraadka la soo saaraya miiska dowladda iska leh dowladdaadi waa dowladda aadan madaxweyne ka maqaamka Muqdisho maxaa ka qabanay maqaamka wuxuu sii garanay see u establish garan lahayd Muqdisho noocee bay noqonaysaa maqaam noocee bay ku sharaanaysaa ma state bay noqonaysaa sida state oo kale ma special status baa la siinayaa si dadka deegaanka ku nool ay u helaan political representation
gobolada kala dhan waa leeyihiin si ay ugu cadkooda u goostaan oo xaqooda ay u helaan oo in badan ay ka cabanayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa madaxweyne Barito maqaamka magaalada Muqdisho waxa ka qabanaysa walaal waatan kuu sheegay kuu celinaa mar kale processka ku imaanaysa ayo consultation fiiri anigu dictator ma ahay dhahay ra'yigaasaan ka qaba arinta adigu waxa laga rabaa inaan balanka waa kan dee balanka waxa waa inaad processka initiate gareyso oo dadka deegaanka degan a consultation la sameeyso haday rabaa inay federal member state noqdaan sida dowladaha kale inay noqdaan haday rabaa inay special status haystaan special status ka haystaan haday rabaan region inay noqdaan aanan federal level gaarsiisaneyn waa yeeli karaan inay capital noqdaan waa yeeli karaan waxa hor dhiga marka process and conis maxaa advantage ku jira haday saan noqdaan maxaad advantage ku jira of course dadka marka hor dhigto marka khiyaaraadka kala dooranayaan waxaa laga yaabaa dad haddu aaminsan inay dowlad goboleed noqdaan markii la yidhaahdo waxaana ku luus garaynaysaa waxaana waa ku helaysaa inaan marabna kanaan rabnaa dadka marka ha la siiyo optionada adduunka hal la siiyo khiyaaraadka la siiyo u baahan tahay waana la samayn karaa waxaan rabaa Muqdisho inaan hal wax ugaga baxo oo meelaan kusoo barbaaray aadna u jeclahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Muqdisho waxaa yaala layaaday dhagaxyo security lagu ilaaliyo dad badan wax kale aaminsanyihiin afkaaga boqol jeer baa laga hayay siyaasiyiin kaloo fara badan magaalada waa kala xirantahay laiskuma socon karo hooyinkii waa dariiqa ku umulaya airborkan Heathrow London marka hadda aduu ka baxaysay dadka waa la baara mararka qaarkood diyaarada kaa tigi karta for security reason and 30,000 feet ina diyaaradaada intay ku qaraxdo oo aada soo dhimatid iyo in lagu baaro oo diyaarada aa ka daahdo 3 saacadood dib aa u dhacdo ballantaadii Nairobi ama Muqdisho aada ka baaqatay waxaad door bidaysaa adoo nabad qabayna halkaa tigtay dowladdu haddii ay u aragtay inay amniga ku sugi karto dhagaxdaas in meelaha la dhigo dadku inay dul qaataan idinka siyaasiyiintaana inaa dabka ku horinoda qabyaaladiina mararka qaar ka horanin dadka Muqdisho keliya loo dan leeyahay dadka Muqdisho la cabrunaya ee aa dadka iyo dalka iyo dowladdaba u danaysaan maxaa idindiiku sheega aniga garawaan tegey oo kismaayaan tegey waxaan ku arkay dhagxaan ma yaallaan waana ammaan dad soomaaliyeedna joogo 20,000 oo ciidan afrikaanana xataa ma joogaan waxa dadkaas ammaan ay u sugeen dowladda isugu weysaa laga rabaa horta kow labo haddii la yidhaahdo dhagaxaanu meeshaan waxaan u dhignay ammaanaan ku sugeynaa qorshahaasaa laakiin ka dambeeya waa xataa wakad garaabi kartaa soo maaha dowladda tan ka horeysa anaga waxaan ku eedeeyay baarlamaanka ka qudbeynaya askari jiifa eeda saasi aheed tan askari jiifa waa taqaan askari jiifa dhagaxway soo dhaaftay waa dhagax dhagaxi way dhaaftay jid qaar ganjeela ku xiray qab ganjeelaaba shabaa lagu xiray oo u dhamaata xataa in lama dhagax waaba laga leexa karay fi anaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xaggee loo socdaa marka yaa laga baqhadaan la xiran what is the alternative hadaan la xiranin waxa dagaalka aan ku jirno waa dagaal hadii aan la xiranin oo qarax uu ka dhaco mas-uuliyadkuusheegi dagaalka aan ku jirnaa wuxuu yahay dagaal lagu dhex dagaalamayo bulshada kalsoonida bulshada iyo intelligensiga sirdoonka aa ka hesha bulshada yaa wax ku qaban kartaa laakiin dhagaxa jid ku xirta xukuma qaban kartid maya maya Cabdiraxmaan aan ku dhameeyo ninka maxaa diiday inaad dhagaxna dhigtid sirdoonkiina ka shaqaysid kamarooyina ku xirtid waxaan hadda la socdaa dhalaxa nolosha u xiraya nolosha u xiraya laakiin noloshu badbaadinaya ma badbaadinaya waa xiraya balcas halmar ukaadi halmarukaadi waddaa waxaa lagu gooyey balaads dhagaxdan waa weyn haddaa sheegaysa lagu gooyey baabuur qarax wada halkaa kama gudbi karo sax mise waa khalad wey laakiin qaraxa dhagax gaasho lagu samayn kara waa feri simba lagu samayn karaa lagu samayn kara in kala waana dhacda haddii ma qaraxa la celiyey waxaan su-aashu waxay tahay waddo weyn oo halbowlo ah haddii inta dhagax lagu xiro baabuurkii 14-kii bishii Oktoobar wax qaraxyo kale la hor istaago oo 10,000 oo qof oo shicib oo Soomaaliyeed ay waayaan ay badbaadaan maalintaas laakiin aysan bariiskoodii soo helinin laakiin habeenkaas gaajo ay ku soo xaan subaxiina nabad ku toosaan miyaysan ka fiicnayn inaan tadhaaxa qaadi dadku ay baaba'aan dajadal caqiim ha la yidhaahdaa iyadoo saas taho dhagxaantii xeeto ganjeeladii xirihiina meeyarkii saaxiibkeen adna saaxiibka ah injineer yariiso waxaa lagu dhex dilay xaruntiisii marka waxaan anaga meesha waxay tahay qarixii ma joogsanin xaruntii lagu dilay horta sideeda waa inaad ogaataa go-aanka fiiri jilib muu qarax ka dhaco qarax ma ku dhaco jilib su-aalaan ku weydiiye qarax jilib muu ka dhao waxa u dhacay nimtaanaa kuu sheegayok anaa kuu sheegay waxuu ka dhacay mataqaanaa shabaab haysta hadda xamar shabaab kuwa haystaan
أشوفتي قادان دكدي كقادان إيربورت كقادان جناسي كقادان عسير كقادان سياسي of course وأنا قادان ما أنا اللي أنا ما بحيو وقادان حل دوا من نفتي دتك هالست كيونان كم ده هيبة معه ما وكله بحنا أنا شاف صدق حجاري نفتي ده عن كله بحسدي ما أنا وهالست قليان ما كليه وحي ويرد ود فدرال كه صدق حجاري نفتي ده كله بحسدي مركا وحن كله هلا يابا ما لا يبقى ما ملك كده وحق هذا كم مشغولين هذا وحق جبرتارع سوي أمك عابر حمر أشور جناسي جنبر كي هاد أسمينه هاي المامل وحق أول مشغولين يمكن يكون مشغولين مجالس أمامل هاين مركي ده قرح قرح بحوق مهلام بس يقولوا إني ما كان قرح مركي هذا يان ومركي العبورية يجا أول كله. دولة وح يكون دولة كرتا وح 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 أشور قالتان إيو جنبر سيدي سلقو مشغولة مركي أمنيين لنا عاد كشقيين سيد بر أشور قادم بلا بكرتا ده أشور قادنين waxaan shuruud qaada waa shabaab kula ma dawladda waxaan shabaab ku mashquulsiin hinaan ku dhahay anshuur inay qaadaan inay ganacsatay u sameeyaan jambar dadkii inay kala garsooraan hadda 70% dadku xaqooda laada tir markay ayagu mashquulsiin hin cad fatah ay ku abda cad ku mashquulsiin maamulka iyo governance-ga iyo revenue anshuur aruurinta iyo jambar dhisida iyo gudoomiyaha gubernatoora xus magacaaba ayaga way waxaasi ku mashquulsiin markaas oo kale tabartooda maba qaraaxida shabaab ku sidoo waa in ogaana hal waxay u sameeyaan waa inay awood jirtay in dadka u sheegan go'aankeeda markay sameeyaan ayaga gaaro anaga markay waxaan leenahay war dhagax la xiro iyo askari jiifay iyo ganjeel meel lagu xiro shabaab ma celinayso shabaab dagaalkooda waa dagaal community intelligence u baahan waa sirdoon bulsho u baahan kalsoonida fiiri kalsoonida bulshada hal ka sabado mid ma tahay afkaartan guracna halaba dagaal fikir aan lagu jaalan jigaar waa gartay laakiin aan kalsooni shicib inaad heshid afar sano iyo saddex sano midna ma qaadan karto decades bi qaadata in aad dadka qalbigooda iyo maskaxdooda ku guuleysatid inaad heshid afarti sano dawladda hadda ay joogtid xamin iyo maalada mucaaradinta ka mid ahayn dawladda xasan sheekh maxamed mucaarad baad ahayn tan hadda mucaarad baad ahayn tii sheekh shariif mucaarad ma ahayn because boos iyo jagaad ka haysatid cabdiraxmaan cabdi shakuur markuu boos waayebo waa mucaarad hadda xasan sheekh maxamuud dadkii ka soo horjeeda ay u ololeynayaan in laga tuuro xal laga tuuro farmaajo garab guudatay wamaytiikaadi markii xasan sheekh maxamuud xil ka weyday waxaad ahayd mucaarad dee wixii ka dhacay waa loogiya adiga rag kaloo fara badan kumana lihii maxaad mucaaradaysa meel mucaarad la helo oo dowladda la karkariyo oo ceebaha maxaa la yidhaahdaa iyo dhibaatooyinka ay waddo in la fashiliyo tan joogta iyo kuwa soo socda iyo kuwii horeba waa kuu raacsaday laakiin cabdiraxmaan cabdi shakuur waa mucaarad markuusan jagahaynin maxay ku dhacday inaad mucaarad tahay markaadan jagahaysan markaad jagahaysid meel qoyan aad joogtiinna aad leedahay waa su-aal fiican laakiin mida kuu sheegay horta anigu wasiirnimada waa ka tegay xilkeeda iska cazilma iska cazila aniga waana ka tegay mucaaradna waan ahaa markaas dowladdii aan ka mid ah waa ka tegay ra'yigay anigu wax dadka aaminsanahay markaad dowladda ku jirtani mas-uuliyadda waxaa ku saaran problemka waxa aqabta gudaha ku sheegaysa laakiin markaad dowladda xukun ka baxdo waa inaad banaan kara ayaad ku sheegtay laakiin aad midaa ku weydiina jeremkood baa taageersantahay afar sano mucaarad ahay maxaa u taageersantahay waa u taageersantahay fiiri ma dhahaysa haddaasaan jeremy corbin jeremy corbin afartan sano mucaarad ahay ma lihin waa kula saxsan yahay waa kula quman yahay afartan sano inuu mucaarad yahay waa kula quman yahay fiiri annaga waaba kuu sheegnaba annaga shaqadeena waxay tahay asxaabaa su-aasha dadku waxaa laga yaabaa inay u fahmaan inaan u jeermi kuwa taageersanahay anuu jeermi kuwa ma taageersani waa taageersanahay ma oranin adaa yaqaan meesha ka keentay oo kuu daynaya oo kuu daynaya waxaa iska imaajin karay soomaalida laborka taageergeysa lakiin waa ku khaldan tahay arrintaas anyway waxaan rabaa inaan su-aal in badan lagu weydiiyo dadku ka dharagsan yihiin inaan dhinac kale kaala fiirsho arrintii MUO-gii memorandum of understanding kii dhacday marka hore waxaan rabaa inaan weydiiyo meeqa qof baa goobjoog ahayd marka la saxiixay aniga iyo safiirka soomaaliya u fadhiya kenya labadiina wasaaradda arrimaha dibadda ma ogeyd soomaaliya ha waa ogeyd wasiirku full inform buu ahaa may taas keliya maaha aan si fiican kugu sharxa may waxaan rabaa inaan ogaado wasiirku inuu ogaayo in kale daas walaan rabo wax kale kama rabo mayde go'aankan go'aan cabinetka hadda wasiirka hadda aniga ahaa inuu fadhiyo cabinetka ma hubo laakiin go'aan golaha wasiirada inta fadhiistay ka dooday go'aan laga gaaray waaye kabacdi madaxweynaha loo gudbiy maaha wax oo meeshaan u socda halkaasay ahayd adigu waxaad afkaaga ka sheegtay in dowladdu ay ogeyd haddana noo sheegaysaa ra-iisul wasaaraha waa ogaa cumar cabdirashiid dowladdii iyo golihii wasiirkuogaayeen sheekh shariif afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan waxba ka ogeyn lana soconin uusan arag
أذي الشيخ شريف رمو ذا شيء كرتان ما أنا وحان لقيستي تازدان بانيقا مؤقي لكن مدحينها أي إنو أقي هاي أو كجوابان لقيستي أنا محويري ما يتحدث أنك لقيستي أنا أصوه دفاعي أمو يوغا أو رحا يصح وها أمو يوغا محدا وحو يريح اللي يدور الشدع عند الركور هدان خلدان هاي رالقلنا كبحيان ديارو هاي الشيخ شريف وحو يري أرنت صحيحي تانكي مرنة مرتانسكي الأمريكان يي سوماليا أذيكي عمر عبد الشيخ درولكا هيدان أنو مؤغين وحركة مؤغي بكيري مدحوينه يدلقو هدوسن أغين أذي عمر عبد الرشيد أد أكتهين إيا وزيرك أريمها دبادة شيكس إيا سفيركي صورة قلمة هينوس المدحوينه أغين أذي عمر عبد الرشيد أدو غيدين ما يتصرت المدحوينها ويديني سلاك أنا منها كوش يقع ما أذن كويديني أنا قولها وزير there is no reason المدحويني ودن كوير هذا وحموكي مارك عدو حرب أنا إيش أكتد إنو أغاء وحاذر أها إيني إنا نشيقين لباس مكارم ماذا فرواجر هده وحوي بارك عدو عشكر مؤقين ما أقول إنه يروارك عبد الله ما أقول شيء هذا كيس بس عايشة ما أقول إذا ما شاء الله للجرين أوكي وحن كاربة أذيك عمر عبد الرشيد مدحوينها ما أقول سيسين إن أردت صحيح حسن مسمينه روبيسين مين أقول شيء عبد عافد أنا ودرك دي بدي صهرتكم مقنع عشان جو نيروبي لكن هل هو حنكو شيء عجرس مدحوينها يرز الوزارة يقولها وزير هذا سيدي دابا أنا أود أمله إن إما يوحو رفع هذا الشيء عن سيحو صحوة وشيء سيحي سوى عسكال وزيكا رمات دي بدأ إيو رئيس الزارة يس وحن قصة يحينا power of attorney ورقد أو سيحي أمر كودي أهد أمر كودي كهر لكن محاولة بطن إقابة قولها وزيرة دا وعلاقة طوضي وعلاقة قنعي مدعوينة هاني وأقاي واكا قنعي محاق جنسة مدعوينة أقاي أنا بقول شيء جاي بدي مدحينها وإنه إنه إنه أجي هاي أو كقن إيه أو وضدك قوة رضاعة أنت بندقي مدحينا وبندقين قلها وزيرنا وبندقين لكن وبندقين بأي شيء سواء حرب أنا أي شيء تعتبر هذه مرحبا أنا شيء تاريخي يساعدكم ويدينيو مدحوينه ونلقاتي وأنت ونلقى إيه أمانا شيء جاي مكوس شيخ شريف وح أفكي سك شيء ما شاء الله وصحين وسنجوجن وحنا وصن كأوجي أنت عيدا هذا وح هذا ووجي أنا تريد أن أهلك را يا تريد أن أهلك رأني أنا أنا مدحينا إنه أوجي أوجي مدحينا أوجي شيخ شريف نحيره حبك موجي تدير الصبر ودينا إيوه الشيخ شريف سأل أنت هل كسر ملك عوجت تقله أنا أنا يا مدحينا أسك أنا يا مدحينا أسك هرك أنت كشقة ما يمدح كوشي ما يروح أسكور كيني أنا يا مدح كوشي أسكور كينا مقدقة يحرم ما يصير أن كوشي جابه هذا صورة قال ما انترفيو أنا أجا قاعدو أوسن أديتر كأمقف كي مسؤول كأ تلفزيون كان أوسن أوجين صورة قال ما ما يبغى دعك أنا أسكي اجتهادو لكن سيدا دابا دول النمادو وسيستم مدحينا هو أسرة لانت فلنتا برايم ميسر كان وقفكي لبعض يكون حقي أنا قلنا قولها وزيرا أنك تسنى فلن تيسا قوان كاس ضبضون حتى محا أركي مالين تيفدي وبرناك أيو كا هاللاي أنا أركي أنا قا عبد الرحمن هاتك كل هاللاي ما فدين قولها وزيرا قوان كماشا لقو قالاي ما فدينين لكن واحد فلسي لكن واحد فلسي ما دام كل يجي قولها وزيرا أي فدي واحد أي درسين واحد في عنا الدركة دان وجرت إني تاه وأنا لو كنت بي وأنا لو كنت بعتي لكن أد عندي وحال رؤية تونس أنا قديم أما تونس أنا قديم وحفي عنا وضل كان نعرف إنه يهين هذا وحال لي يعني ممكن هلا رادية تلوين هلا ديسو أقرتي تاس وحيل صحيح استحبي يعني خلاص هيد بد كم ده مرة بينا تاس بخش بخل جربك هذا شيء وأنا قلت لي مرة بينا وقت استقرارنا لكن on the record ورئيس كان هالكلام كقاضينه أقسمها جود تي في يونيفرسال وأوجي هاي بروديوسر كي وأوجي هاي أليتين تيم وأوجيين عرفتها على شكل عاركان فردي وأوجي هاي وحقا يونيفرسال جو أو أوجي المجتمع كارهان تيم كسرة إدول بوقتها so on the record I'm clear أقرتي and أحرر أيضا دور شوين كعاد وحد إن بضم قريشة and دور دانو إني كجابسي and أما مقتبة إني سن إعلامين أرمي دور شوين Let's put it straightforward. Hadii ay dawladdu barito tiraahdo listen. Doorashooyin one man one vote baan qabanayna. Time one weer yahay. And saddex bilood afar bilood aan isku hagaajinno si aan muddo ugu gaarsiino. Ma la shaqeynaysaa? Ma. Ma da sax ma haba. Ma ma la shaqeynayo. Waa nin yiri on bi aanu haystaan salaad raa inaan gabagabeysto. Ka akhri samayno. La fiiri. دولت دان وحلاقة بهنا إن دور الشخص اللي واقف توقف في عوضة شقة ليقان وعلى تالي هل حب مدة كقبت مجهو دولت إذا كه الرئيسي وحيس ما يسجد ديجا ما حبنا ندور شو ينكي وحيس ما يس شرعي جا حزبي هذا وحي قبيه وقتك تشرعي دور شو ينكي
dowladda maxaa laga reebay markay timaada haday daacad ka tahay doorashada qofada tirakoobki diiwaangelinti sharcigii doorashooyinka inay baas garayso guddiga madaxa bannaan ee ka kontaynada dhiyaryar ee filan soomaaliya dhexda degan ee ka rartay meel dejiso resource ama waxay wax ku qabtaan u raadiso sharciga oo sharcigan oo citizenship looga jinsiyadda ay keento oo la hadlo ilaa hadda sharcigaas waxaa ku qoran qofka muwaadinimada soomaaliya waa jinsi ma aha deegaan ama dhalasho maaha ku qoran in door laga furay ahayd haddii kii hore lagu qaadanayo haddii la bedelayo wax ay tilaabay qaaday oo arrimahaas ku saabsan ma jiro marka hadday tiraahdo afar sano kabacdi saddex sano markay dhamaatay kabacdi doorashadii ma qaban karna muddo korasiya rabnaa suuragal maa muddo waxaa loo kordhi karaa oo lagala doodi karaaba gurigaa markaa dhisto tiraa saqafkii aa maqan markaaaaskii aa maqan ha waagartay ima dhigi kartid marka si kale aan u dhigno kama soo qaad doorasho ma dhicinba mandatekii loogu talagalay markuu dhamaado waqtigii doorasho ma dhicinin jus waxaan leenahay fadsigaframa ma dhicinin what is the alternative ani tiidan ka hadli karaa iyo xisbiga aan matalo annaga hal maalin oo dheeraad ah oo sharci darro ah oo dalkaas ay ku sii fadhiyaan qolada xukunka joogta oon yeelayno ma jiro taas inay ogaadaan waay laakiin ma yeelayno ayagiina waxay yidhahdeen waqtiga kuma samayn karno mithaal ahaan weeye wax adan ogay ma ahan hadday labadaas isku hor istaagaan unbaa noqonaynaa un inay ku tashadaan waaye cid ixtiraam iyo sharci iyo dowladnimo ku qadarinaysa inaysan jirin hadday marka ayagoo niman gaangiiso oo sharci la-aana ay dadka ka xoog bataan way joogayaan haddii ay ka xoog badan waana way iska tagayaan waa gartay maalinteedi waqtiga dalada odiina qada ugu xariirsanahaa la yaaba this point because madaxweyne uhuru kenyatta wuu khudbeeyey farmaajana uu ka garab khudbeeyey waxaa laga wada hadlay oo shir press conferencekaas lagu qabtay arrimaha badda waxa soo qaaday oo keliya farmaajo farmaajo waxa uu yidhi waxaan rajaynaynaa arrinta i c j-gu inaysan saameyn ku yeelanin natiijada ka soo baxda xiriirka labadeena waddan ka dhexeeya se u fasirta halka adigu inaad u fasirto waxaa ka muhiimsan kenya waxay tiri wajaaraan qaadnay kenya waxay tiri baasaboradii viisadaan celin kenya waxay tiri kenyana markii hore ficiladan waxay u qaadaa jiru marka adi suuragal ma kula tahay in la yihahdo waa laysku tegey kenya maya kaadahad waxaanmabamaahab waxaanba suuragal ahayb in la yihaahdo kenya iyada soomaaliya waxaanay soomaaliya ugu tanaasushay laakiin soomaaliya iyada meesheedii taagan tahay waxba cilaaqaadka dobl maxoogaa xadgudub caqli waay annaga marka waxaan sugaynaa ma rabno inaan ka hor dhacno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka wasiir arrimo dibadeed walaa agaasimo warfaafin walaa xildhibaan la socdo warkiisa ma rabno ninka hadalkiisa la rabo dadku inuu cadday waa madaxweynaha oo markau haddooba noqday hadduu maanta noqda anima garanayo oo yidhaahdo mowqifkii aan ka tagnay arrintaas waa sidiisii waa saas isaas cadi fataax saameyn mayso dhinici raba loo qaadi karaa arrinta bada laakiin waa inuu dhahaa mowqifkeeni waa halkaas kayskii halkaas u yaalla go-aanka la gaarin waxaa waa halkaas in loo daayo maxay ka dhibaysaa inuu mowqifkaas cadeeyo madaxweynaha si dadka uga baxo mugdi waa gartay waxaan ognahay mahdi oo ah deputy prime minister inuu hadlay oo sheegay maxkamadda baddu inay taalo dowladda soomaaliya aysan ka noqonin madaxweynuhu inuu wax walba isagu ka hadlo makhasaba haddii dad kale oo dowladdii ka tirsan ay ka hadli karaan farintuna ay mid markuu asaga shirka galamay hadda shirkan isaga galay laakiin shirka looga mahadin badda waa inuu dhahaade looga mahadlayn dowladda kenya waxay tiri arrinta muranka badda waxaan wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha lagu qoray statement soo saaro wuxuu yidhi waxaa sii wada hadala oo laba dhinac qancinaysa in lagu dhameeyaan aan sheegnay annaga waxaan tuusanahay mahdiga aad sheegaysa naftiisa in dacwada dibuligeed inuu qayb ka ah marka si of course si mugdiga looga baxo waxaan u baahannahay marka madaxweynaheen inuu hadlo yidhaahdo arrinta laba sadar waayaba arrinta badda ee maxkamadda cadaaladda adduunka taalla sideedii waaye meesheedaan lagu garsooraya intaas dadka soomaaliya u sheego ka badan kama rabo hagaag mudane cabdiraxmaan waxaan jeclayna intaan kusoo gabagabayno su-aal baad weydiisay madaxweynaha waqtigeedaan sugaynaa
aan waxaan kaaga mahadcelinayaa wareysigan aad baan kugu mahadcelinayaa ina wareysiga siyaan wa rajinina oo maasanta aan waa ka rajinayna wareysiga siyaan aan waxaan jecelahay inaan mahadceliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si walaaltinimo la hagar la'aan aan nooga aqbalay inuu soo hor fariisto aan dadweynaha Soomaaliyeed oo diin ay ugaana xukumaan madaxda kale ee dalka imi ka talisana marka waqtigu helna ayaan inuu soo hor fariisina su'aalaha idinka dhex guuxaya ayaan weydiin doonaa hadii Allah awoodo u yiraado danta guud ee dadkeena iyo dalkeena madaxweyne iyo rayisul wasaare iyo siyaasi iyo muhaafid iyo mucaarad midna looma marti lagama ahan ummadda Soomaaliyeed inay caayatiin kale u tashato weeye waxaa barnaamijkan duubayay adidgareeyay isku dubariday wariyaha weyn Cabdiftaax Cali Shirwac oo aan abaalkiisa marraba gudi karin waxaa idin soo saaray Cabdalla Mudhir anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac idina socodsiinayay intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono guul iyo kulanimo.